waqooyiga Afrika gaar ahaan rugta ay ku arooraan libaaxyada Atlas ee dunida maaweeliyay waa dalka Morocco oo aan dhinac walba ka booqan doono. Morocco ama Maghrib waa dal dhaca Afrika gaar ahaan dhanka waqooyi waxaana galbeed ka saaran badweynta Atlantic halka badda Mediterranean-ka ay waqooyi bari kaga beegan tahay. Dalkan waa mid qaaradda Yurub aad ugu dhow. marin biyoodka Morocco iyo Yurub u dhaxeeyana waa 13 kiiloomitir oo kaliya waxaana xusid mudan in dhulka Morocco ay dhacaan laba magaalo oo hoos tagta Spain kuwaas oo la kala yiraahdo Ceuta iyo Melilla. laakiin Morocco waxay aaminsan tahay in labadan magaalo ay iyadu leedahay. Morocco sidoo kale waxay xad la wadaagtaa Algeria iyo Mauritania laakiin waxaa xusid mudan in dhanka koonfureed ee dalkan la yiraahdo Western Sahara waana gobol doonaya inuu ka go'o Morocco waxaana xiriir diblomaasiyadeed la leh dalal badan. qisada iyo xogta ku saabsan Western Sahara muuqaal kale ayaan ka sameyn doonaa. dhanka waqooyi ee Morocco waxaa laga helaa buuraha xiriirsan ee Rif. waxaa sidoo kale jiraan buuro lagu magacaabo Atlas kuwaas oo kala qaybiya dhulka galbeed ee xeebta saaran iyo dhulka saxaraha ah ee bariga xiga. waxaana buurta ugu dheer dalkan lagu magacaabaa Toubkal. sidoo kale waa buurta ugu dheer waqooyiga Afrika. harada ugu weyn dalkan waa Bayn al-Weydaan waana halka uu ka soo burqado webiga ugu weyn dalkan ee Daraa kaasoo ku dhamaada badweynta Atlantic. boqolkiiba 18 oo dhulka Morocco ah waa mid ku wanaagsan beerashada halka boqolkiiba 12 uu yahay dhul kaymo leh. waxaana inta badan dhulka beerashada ku wacan laga helaa dhanka buuraha xiga xeebta badweynta Atlantic ee waqooyiga dalkan. dhanka xayawaanka haddaan eegnana waxaa dalkan laga helaa duurjoog kala duwan sida dawacada la yiraahdo Fennec oo ah dawacada ugu yar caalamka xajmi ahaan. xayawaanka sida gaarka dalkan loogu yaqaano waa libaaxa gaar ahaan libaaxa Barbary. libaaxan waqti ka mid ah waqtiyada ayuu ku noolaa dhulkan gaar ahaan wuxuu ku badnaa dhulka buuraleyda ee Atlas balse haatan dhulkan lagama helo oo waa uu dabar go'ay. waxaana in yar oo ka mid ah lagu arkaa beeraha xayawaanka ee Yurub. waqtigii ugu dambeysay ee dhulka Morocco lagu arkayna waxay ahayd 1922. libaaxan waa astaanta qaranka Morocco sida la socotaana xulka dunida ka yaabiyay isla markaana noqday xulkii ugu horeeyay ee Afrikaan ah ee semifinalaha koobka adduunka tigsada. waxaa lagu naanaysaa libaaxyada Atlas. libaaxyada loogu naanaysayna waa libaaxyada Barbary ee ku noolaa buuraha Atlas. raadka bini'aadan ee dhulkan waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 oo sano balse raadka dhow waa inay badmaaxayaal dhismayaal ka hirgeliyeen dhanka xeebta gaar ahaan 1000 sano ka hor taariikhda miilaadiga. ilaa 300 oo sano waxaa dhulkan joogtay imbraadoriyadii Roomaanka. qarnigii 3aad ayayna isaga huleeshay. sanadkii 682 muslimiinta ayaa dhulkan soo gaareen waxaana furashada Morocco hogaaminayay taabicigii lagu magacaabayay Aqba bin Nafi'. sanadkii 711 muslimiintu waxay bilaabeen inay u tallaabaan jasiirad lamoodka Iberia waana halka ay ka bilaabatay taariikhda 8 qarni ah ee Andalus. waxayna muslimiintu qabsadeen dhulka maanta la yiraahdo Spain, Portugiiska iyo qaybo ka mid ah Faransiiska. waxayna muslimiintu ka talinayeen dhulkan 711 ilaa 1492. hogaamiyaashii muslimiinta ee furashadii Iberia qaybta ka ahaa waxaa ka mid ah Tariq ibn Ziyad oo barbar ahaa wuxuuna ka tallaabay xadbiyoodka kooban ama iridka laga soo galo badda Mediterranean-ka wuxuuna gaaray goobta istiraatiijiga ah ee Gibraltar oo maanta Ingiriiska hoos tagta. Gibraltar macna ahaan waxaa loola jeedaa buurta Tariq oo hogaamiyihii muslimka ahaa ee barbarkana ahaa ayuu ka turjumayaa magaceeda. taariikhda waxaa ku daabacan in dhulka Morocco ay xilliyo kala duwan ka soo taliyeen dhowr boqortooyo oo saameyn lahaa isla markaana aasaaseen magaalooyin maanta taariikhi ah. Faransa iyo Spain ayaa 1912 dhulka Morocco ka aasaasay maxmiyad ayaga hoos tagta. 1956 Morocco xorriyaddeeda ayay ka qaadatay Faransa kadibna 1958 waxay la soo laabatay dhulkii Spain hoos tagayay. 1999 waxaa taajka boqornimo la wareegay Maxamed ka lixaad kadib markii uu aabihii geeriyooday. waa boqorka Morocco waxaana dhaxal sugihiisa ah wiilkiisa Moolaya Xasan oo 19 jir ah. dabcan dalkan qoyska xukuma waa qoyska Calawi. boqortooyada Morocco-na waa midda labaad ee ugu qadiimsan kuwa maanta jira waxaana ka qadiimsan oo kaliya boqortooyada Japan. Lesotho iyo Morocco-na waa labada dal ee kaliya ee nidaam boqortooyo leh marka la eego dalalka Afrika. calanka dalkan midab ahaan wuxuu isugu jiraa gaduud iyo xidig cagaaran oo dhexda kaga taala.
midabka gaduudan waa mid u taagan halganka gobonimada loo galay ee dhiigu ku daatay, halka xidigta cagaaran ay u taagan tahay shanta tiir ee Islaamka oo dadka dalkan ku dhawaad 100% waa muslimiin Maalikiya isla markaana Sunniya. Tirada dadka dalkan waxay gaaraysaa ilaa 38 milyan. Kala duwanaanta dadweyne ee dalkan ka jirtana waa mid aan qiyaas sax ah loo hayn. Ilaha ugu muhiimsanna waa ay ku kala aragti duwan yihiin. Laakiin sida guud 40% ilaa 80% oo dadka dalkan ah waxa loo tixgeliyaa inay yihiin barbar ama Amaziiq, waxayna isugu jiraan kuwa barbar Caraboobay ah iyo kuwa aaminsan inay 100% barbar yihiin. Morocco sidoo kale waxaa ku nool dadka la yiraahdo Beydaan, waxaana magacan loo aqoon og yahay dadka Mooriska ee midab ahaanta furan, isla markaana ku nool mantiqada Maghrib. Dadka barbarka ama Amaziiqa waa dad asal ahaan xoolo dhaqato ah oo laga helo dhulka waqooyiga Afrika. Waa dad leh dhaqan iyo af u gooniya, waa inay ka duwan yihiin Carabta. Luqadda rasmiga ah ee Algeria iyo Morocco waa luqadda barbarka, waxaana wehelisa luqadda Carabiga. Sida guudna dadka Moroccaanka in badan oo kamid ah waa kuwa ku hadli kara ugu yaraan 3 luqadood sida barbarka, Carabiga iyo Faransiiska. Lahjadda Carabiga ee Moroccaanka ku hadlaan waa ay adag tahay inuu wada fahmo qof yaqaan Carabiga fusxada, waxaana lahjadda Carabiga ee lagaga hadlo Morocco loo yaqaan Ad-Daarija. Dadka miyiga ku nool ee dalka Morocco qaarkood waxay la daala dhacayaan dhibaato saboolnimo. Aqoonta dadweynaha dalkan tobannaankii sano ee la soo dhaafay kobac ayay samaysay. Ilaa 75% oo dadka dalkan ahna waa kuwa wax qori kara, waxna aqrin kara. 3 meelood meel oo dadka Morocco ah waxay ku nool yihiin magaalooyinka. Qaybaha bari ee dalkaana dadka waa ay ku yar yihiin oo waa dhul saxara ah. Taa beddelkeedana waxay dadka dalkan door bidaan inay ku noolaadaan waqooyiga galbeed ee dalkan oo ay ka suurtagal tahay ciidda hodanka ku ah in dalagga lagu beerto. Cuntooyinka laga jecel yahay Morocco waxaa ka mid ah tagine, mishu, harira iyo cuntada ugu caansan midda qaranna ah ee couscous. Midda kale ee xusida mudanna waa inay dadka dalkan aad u qiimeeyaan shaaha mint oo goob walba oo dalkan ah laga daneeyo. Magaalooyinka waaweyn ee uu dalkan ku faano waxaa ka mid ah Casablanca, Rabat, Fez iyo Marrakesh. Magaalada ugu weyn dalkan waa magaalada Casablanca ama Darul Bayda. Waa xarunta dhaqaalaha dalka, waxaana laga helaa garoonka diyaaradaha iyo dekedda ugu weyn Morocco. Sidoo kale waxaa magaaladan laga helaa dhismayaal badan oo ka turjumaya ilbaxnimada Islaamka. waxaana laga helaa masjidka labaad ee ugu weyn Afrika ee Al-Hasan Al-Thani. masjidka kaliya ee ka weynaa waa masjidka Jaamicul Jazaa'ir oo ku yaala caasimadda Algeria ee Algiers. caasimadda Morocco waa magaalada Rabat oo aan wax badan ka fogeyn magaalada ugu weyn dalka ee Casablanca. caasimadda dalkaana waa mid leh dhismayaal casri ah inkastoo laga helayo dhismayaal u laabanaya xilligii gumeystihii Faransiiska. magaalada Marrakesh oo la aaminsan yahay inay tahay halka uu ka yimid magaca Morocco waa magaalada dalxiis, waana magaalada loogu booqashada badan yahay dalka. sidoo kalena waa mid ka mid ah 5 magaalo ee Afrika ee dalxiisayaasha ugu badan soo dhaweeya. Marrakesh waa caasimadda dhaqanka ee Afrika, waxaana lagu naanaysaa magaalada gaduudan. haddii Marrakesh lagu naaneysana magaalada gaduudan, dhanka kalena waxaa dalkan laga helaa magaalada Chefchaouen oo iyana lagu naaneyso magaalada buluugga ah. waana mid ku caan ah guryo buluug iyo cadaan isugu jira oo laga daawan karo buuraha Atlas. magaalada Fez oo mar ahayd caasimadda dalka waa magaalo leh qayb aad u qadiim ah iyo wadooyin taariikhi ah oo u laabanaya casrigii dhexe. waxay sidoo kale caan ku tahay warshadaha hargaha. waxaa jirta meel la yiraahdo Medina oo gidaar ama derbi leh, waana bartamaha magaalada Fez. waxaana laga helaa suuqyo, maqaayado iyo guryo la degan yahay. waana bartamaha magaalo ee ugu weyn caalamka ee aan wax gawaari ah lagu arkin. sidoo kale magaalada Fez waxaa laga helaa jaamacadda ugu qadiimsan dunida, waana jaamacadda Al-Qarawiyyin oo la aasaasay sanadkii 859 miilaadiga. waxaana aasaastay haweeney muslimada oo lagu magacaabayay Fatima Al-Fihri. inta aynan ka gudbin magaalooyinka Morocco waa inaan xusnaa magaalada Ouarzazate oo ah magaalo lagu duubay aflaan badan oo caalami ah sida Lawrence of Arabia, The Jewel of the Nile, Gladiator, Kingdom of Heaven. sidoo kale magaaladan waxaa lagu duubay qaybo ka mid ah taxanaha caanka ah ee Game of Thrones. Morocco waa dalka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika marka la eego GDP-ga, wuxuuna dhaqaalaha dalkan si weyn ugu tiirsan yahay dhanka wax soo saarka beeraha, macdan qodidda, dalxiiska iyo warshadaha gaar ahaan kuwa soo saara dharka. dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka Afrika ee sida weyn uga faa'iideysta kheyraadka badda, wuxuuna dibadda u dhoofiyaa xaddi badan oo kalluun ah.
waana dalka xaddiga ugu badan dibadda u dhoofiya marka la eego kalluunka yaryar ee sardine. Dalkan waa midka kaliya ee dhoofiya isla markaana sida weyn loogu yaqaano saliidda argan. Waa saliid laga soo saaro miraha geedaha argan oo inta badan ka baxa koonfurta galbeed ee dalkan. Saliiddan muddo qarniyo ah ayay dadka dalkan u adeegsanayeen maqaarka, rheumatismada iyo cudurrada wadnaha, balse dhowaanahan waxaa si weyn loogu adeegsadaa cuntada iyo quruxda ama daryeelka maqaarka skin care. Waxaa laga yaabaa in aad in badan ku aragteen internetka ari saaran geed dushiisa. Haddaba arrinkan waxaa inta badan lagu arkaa magaalada Asuera ee dalka Morocco, gaar ahaan geedaha argan ee laga soo saaro saliidda argan. Lacagta dalkan waxaa lagu magacaabaa Moroccan dirham. Dalalka oo xiriirka ganacsi la leeyahayna waxaa ugu horeeyaan Spain iyo France. Spain iyo Faransana waa labada dal ee diasporada Moroccanka ee ugu badan ay ku nool yihiin. Marka la eego dalalka Afrika, dalka South Africa ayaa haysta goobaha ugu badan ee ku jira liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO. Morocco waa dalka labaad, waxaana laga helaa ilaa 9 goobood oo liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO ku jira.